smillahi ramaa raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wa, wa barakaatu war-saxaafadeed ideedobankabisha julaay sanadka aadakmadaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudane xasan sheekh maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay golaha amniga qaranka maanta oy taariikdu tahay djuulaay sannadka akulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey degaano ka mid a dowlad gobolleedka galmudug intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyola taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan yaiyadoo guluhu uu isku raacay go-aamadan soo socda o goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka io rasaasta c md ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne ay sii wado isla markaasna ay xoojiso horjoogtaynta iola socodka maaraynta hubka iyo rasaasta labo wasaarada amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faah-faahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darada ah ee dhuumaalaysiga lagu soo geliya dalka lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka saddex goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasada qaran ee iibka hubka degdegna loo horgeeyo golaha wasiirada afar goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka shan wasaaradda cadaaladda hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg a maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta laaa howshan sharcidarada ah madaxweyne dor xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasada dowladda ee xakameynta hubka kulankan waxaa ka soo qayb galay raisal wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xamsa cabdi bare ra-iisal wasaare kuxigeenka mudane saalax axmed jamac wasiirka cadaaladda ee dastuurka mudane xasan macalin maxamuud wasiirka arrimaha gudaha cali yuusuf cali wasiirka gaashaandhigga cabdulqaadir maxamed nuur wasiirka arimaha dibedda axmed macalin fiki wasiirka maaliyadda biixi imaan ige wasiiru dowlaha amniga gudaha maxamed cali xagaa taliyaha ciidanka xooga dalka ibrahim sheekh muxidiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareye guuto sulub axmed firin taliyaha ciidanka asluubta mahad cabdiraxmaan la taliyaha amniga qaranka xuseen macalin iyo agaasimaha madaxtooyada jamhuuiyadda federaalk ee soomaaliya cabdixakiim maxamed yuusuf mahadsanidin